in dad soomaaliyeed laga soo celiyo laascaanood, dad soomaaliyeed dal soomaaliyeed joogay ma dhihi kari, waa tarxiil. Iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura koonfur ka timaadeen waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka soomaalinimada, ehelnimada, iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay, cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha allah ceebtaasina iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa reer laascaanood oo dhan.